la daawanayaaba inay yihiin waalidiintu ay kaga raalli yihiin caruurta inay filimaantan dhaqamada xun lahayna daawadaan. Marka waxuu leeyahay carfoona runtaan ku calaamadine cilmigii aan caqiido lahayn ma laha ceelbeen, talana waxay arkirantaa markay caama talisaayeen, talana waxay arkirantaa markay caama talisaayeen. Haddii laga carceersho dulmiga layska celinayo oo loo cuskado maamulka cududa loo siibo, ma calool adeegeena way ka cabsan lahayeen. Macnaha kumay calool adeegeen oo filinka may daawadeene way ka cabsan lahayeen haddii waalidku ay ka celinayaan. Ma calool adeegeena way ka cabsan lahayeen daray ciisadaan baa jiro hamaha u cula caynaanka kii qaban lahaabaa cidooda waxba cadowgii walaalkaa ku jiraan layska caabin. Damaanta hadduu walaalka caruurta loo ogolyahay dadhina cumbisna kaaga soo boodiyo xukadan aan caruurta daawadaan isga cadowgii walaalkaa ku jiraan layska caabin. waxba ay calooliyan intaan ciiro kicinayo ha calool xumaan eebahay baa ku caawina. marka afkii baa kusoo noqda waxa uu leeyahay markaan cidda hoos maray buu sheegayaa markan uu afku uu maxay ahayday stagekii uu taagnaa uu halkii uu hoosaysay tegay uu afka la cunay buu sheegayaa. waxa uu yidhi cambuura umadayn cabashadiisii cuudkii la daayaco waa u halis arko coof kaliya cuudkii la daayaco waa u halis arko coof kaliya amaasiirtu way badan yihiin ee cartamayaaye markii caasi laygu soo matalay baan cidda hoos maray halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. run ahaantii maxay ahayday aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha maamule maxamed oo isaguna maxay ahayday intiisa u badan maxay ahayda nagala qayb qaatay tartankan oo mar walba maxay ahayday khilaafaad wixii jiran lala xalinayay isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. intaasaan kusoo gabagabaynayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aroor wanaagsan. aad iyo aad umaadsan yahay agwaanku agwaan fu-aad kolley dadka waa ka arag dheeriyaasaa marka horeba idin sheegay wixii aan la hurayn horaa looga dhaqaaqaaye balaan hortiina keeno halyeyga cabdicasiis welcome. qoladan guddida maxaa la dhahaa iyo maamulaha iskaashanaya ay kusoo wadeen tartankaas oo ahaa tartan aqooneed ku saabsan maxaa la dhahaa afarta saynis. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tartankaas oo inagu soo gaboogooyay maxaa la dhahaa guul iyo gobonnimo idinkuna si wacan ka yeesheen. talabaad oo horta dee cadaalad ilahay muusimin dee dad bilaadanayn ahay warda weyn qaldamin horta dhammaantaas wada cafino. taan kusoo koobay taa cadaaladda waxay tahay debilaadan ben horta qof kastii u qaldoomayaa qof kastiina qof kastii uu kafayaa qof kastiiba maxaa la dhahaa dee walaiskuwada qaldoomayaa. haddii ardayda maxaa la qaar cabasho tirsanayeen iyo qaar maxaa la dhahaa aan tirsanaynba dee alxamdulilahi horta si wacan nagu soo dhameeyay laakiin iyaguna maxaa la dhahaa ay gobonnimo ka yeeleen. horta waxaan meeshan u nimi waxaweyn waa aqoon aqoontiina inaan ku tartanno ama maxaa la dhahaa iska soo jeedino ama isku wacyigelinaa aad u far important u tahay ba aad muhiim u tahay. dee mar waa la istijaabiyaa waa la isku dhacdhacaa waa la tartamaa dee laba qof oo tartamay ama laba qof oo orodba isku dayay ayaa laga yaaba maxaa la dhahaa inuu midka dheereeyo magaraasa dee maaha one point laga wada dhaqaaqay in hal marna point lasoo wada istaago. taasina waxaan kusoo koobaya maxaa la dhahaa tan cadaaladda qodobka saddexaad aan doonay inay noo tarto waxa weeyaan waxaan u nimi maxaa la dhaa meeshan aqoon haddayn aqoon u nimina waxa weeyaan waalid ayaa maxaa la dhaa ina soo jeediyey inagu soo halyeynimay inagu soo kiciyey inagu soo maxaa la haldoorsimay ina keenay maxaa la meesha muxuu inaga mudan yahay waalidkii. waxaan leenahay maxaa la dhahaa two parents laba waalid baan leenahay labadeennaa waalid oo mar kasta inagu dhiiriya cidla iyo bannaan gaajo iyo maxaa la dhaa dhereg wax walba inoo muto maxaa la dhahaa inay maxaa la dhaa inoo halyeynimaan ama maxaa la dhahaa inoogu gudbaan caqabadan maxaa la inoo hortaagan taas ay jecel yihiin inay guulaysano ma weydiisa maxaa la dhahaa naftaada maxay tahay waalidkiinu kula doonay guushanu kula doonay waalidkaagu waalidkaagu guul buu kula rabaa. horta qoladan sayniska waxay ku maxaa la dhahaa ku qeexanaanba ay ku mithaalaan guusha waxay tahay waa seerkal waa goobo ku wanaagsan oo maxaa la dhahaa waxaad doonaysid oo kaa durugsan iyo waxaad necbaysanaysid oo kugu xeeran
وحن أدنى بيسني سيدات كجدوبتين أرجع ليه حد شعشعي أيكوا تلوم محل لا جور